kulankan waxaan kaga wada hadlaynay sidii ay iskula taaban qaadi lahaayeen guddiyada golaha. Waa arrin waajibaadka ka mid a guddiyada golahu leeyahay in ay wada shaqeeyaan baarlamanka iyo xukuumaddu ay ka wada shaqeeyaan arrimaha masiiriga ee qarankan. waxaanu ka wada hadlaynay qorshaha horumarinta qaranka iyo sidii loo hirgelin lahaa. waxaanu ka wada hadlaynay arrimaha kormeerka fulinta barnaamijyada xukuumadda iyo sidoo kale Soomaaliland waxay u baahan tahay inay hesho nidaam u gaar ah oo adduunyada ay ku wada shaqeeya. Soomaaliland kama mid noqon doonto Soomaaliya. Deeqaha ay Soomaaliland heshana waa inay magaca Soomaaliland ku heshaa, waayo Soomaaliland maaha magac un, waa identity-ga dadka halka ku nool. 60 milyan ee Soomaaliland ku nooli waxa ay wadaagaan waa magaca Jamhuuriyadda Soomaaliland. Baryahan waxaad arkaysaan in adduunyadu ay wax badan maalgelinayaan Soomaaliya oo ay ka daayeen deyntii Soomaaliya gashay 80-maadkii, taasoo u badnayd lacago hub la soo siistay. oo runtii aan u aragno maanta inta deynta laga daayay in deyn kale la siiyo oo ciidamo loo dhiso, iyadoo Soomaaliland iyo Soomaaliya waxay ku heshiis yihiin labo waddan oo kala gaarana ay yihiin, Soomaaliyana ay aaminsan tahay riyada ah inay Soomaaliland ayada ka mid tahay. waxaan u aragnaa untaasi in ay ku tahay caqabad xasiloonida iyo deganaanshaha mandaqadan ku nool lahay. markaad arkayso nin cadaawad kuu muujinaya waddanada jaarto, cadaawad kuu muujinaya oo la hubaynayo oo deymo la siinayo, deeqa la siinayo, runtii waxaan u aragnaa in international community-gu ay lacagta ay ku dhaamgareynayaan billions dollar-ka ay ku dhaamgareynayaan ee cashuur bixiyoogii ay ka soo qaadeen ee ay Soomaaliya hubka iyo saanada iyo ciidanka ugu dhisayaan inay tahay mid mandaqadan aan waxsan u soo wadin ee caqabad ku noqon doonta deganaanshaha iyo xasiloonida mandaqadan aynu ku noolahay. run ahaantii Soomaaliland shacabkaygu isku tashaday waa dad nabadda jecel. waxaynu ku jirnaa waddamada ugu horeeya dhinaca xasiloonida marka la sheegayo. ummadda Soomaalilandna waa dad walaalaa, waa dad jecel nabadgelyadooda, waa qaran ku dhisan shacab jecel nabadgelyadooda iyo xasiloonidooda. inaguna dhinac baynu uga wada taagnaan doonaa. wasiirku aad iyo aad buu mahadsan yahay, waa saaxiibkay wasiir axmed, waa nin professional oo saacado badan baan kulan ku jirno presentationno indicatoriskii dalkan lagu cabiri lahaa xaggan u socono wax fara badan baan ka wada hadalay. xeerarka khuseeya guddideeda iyo wasaaradooda ee ay tahay in kalfadhigan amba kalfadhiyada soo socda aanu ku darsano ajandaha ayaan ka wada hadlinay, maadaama uu noo bilaabmayo kalfadhigii golahu, sidoo kalena baarlamanku ku shaqayn doono baarlamaan business calendar qorshe hawleed sanadkiia maxaa baarlamanka ahmiyadda uu siin doonaa ayuu ku shaqayn doonaa. taasi oo inagaga xidhan tahay in wasaaradihii xeerarku waxaa soo ka soo shaqeeya wasaaradihii technocratka lahaa ee hallow tolo fulintiisa ka shaqaynayay. markaa xeerarka wasaaraddan horyaala sidii saaka wasaaraddii maalgashigan kulanka la qaadan oo kale aan uga wada hadalna baan iyagana uga wada hadalay. waxyaabaha kale muhiimkanu wasaaradda ka wada hadalay, maadaama ay waddanka u qaabilsan yihiin aid coordinationka in ay iyo mucaawimada iyo xidhiirka hay-adaha caalamiga UN taba inay ku shaqaynayaan iyaga iyo dowladduba coordination wanaagsan, xidhiir wada shaqayn oo wanaagsan, inay muujinayaan dowladnimo wanaag iyo good governance, transparency iyo accountability beesha caalamka iyo dowladnaba inay taana xoojinayaan oo lagu shaqaynayo oo ay raacayaan donor requirements-ka siyaabaha ah iyadoo la ilaalinayo karaamada qaranimada iyo integrity-ga waddankaygu aanu leenahay. waanu rabno in la tixgeliyo, waayo waxaanu beesha caalamka ka codsanaynaa marka ay sameynayaan deeqaha qaybinayaan in ay Soomaaliland allocation-keeda gaar uga dhigaan. marka dowladda iyaduna transparency iyo good governance bay ka shaqaynaysaa. waanu ognahay waxyaabaha sawd ka dhacayo kale ma aha transparent, cidna accountable uma aha, laakiin annagu waxaanu isla aragnay in dowladdu accountable u tahay doonarka, shacbiga iyagaanu wax siinayno, dowladda inay accountable u tahay,
إنه فرينت كارسين إنه دتك بنتشي مشاركة في هذه السنة يا وحن كذا نحنا سيدي مقرن صدر كان لوجو الشقين هاي دول ودشري سيدي ودشري لوجو الشقين لها حيرك خصية هربان تقارن كي يبرلم كنا أنا لو بدأنو كلام الشقين سيل أن واحد لو مذهان يقرن هامبا واحدة حيره أن رانو يلدكسن وما دنا هداني حير الحين ده ما ملكي دماء هرمرة واحد كمان سلك لنا هنا من قبل الشقين أرمها هرمرة تقارن كي ناشنال فلمن برانت فيجا يسدي لو ده دشين لها جوالة يدك ميك وهربك إنه هذا شيء كسب بلامه grass root development in qodob xeyno ay naga noqon magaraysa wax dhisay in kaga keenno umada taana runtu isla fahanay gudigan si gaar ah waxaan ugu mahadnaqayaa sida aqoonta iyo xirfada iyo professional ku ku dheehan yahay ee ay noola shaqeeyeen waxa kale oo muhiim ah markaan gudaha la fadhinay inuu wadaadada kale aan la sameeyneena xubno waxay ahaayeen dhamaantood iyaga iyo hawlwadeenadooduba dad professional ah oo wixii laga hadlay iyo horumarka iyo waxa loo baahan yahay faahfaahsan talooyin ayna siiyeen runtii oo naafayna waanu qaadanay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa waxa kale oo uga mahadnaqaynaa in aanu aanu wada go'aansanay in aanu si wada jir oo joogta wada shaqeyno waanaga cilmigayaga iyo aqligayagaba labada dhinacba aanu adeegsanayno dadka reer Soomaaliland aynu si wada jir uga shaqeyno sidaas oo kale ayaynu ka rajaynaynaa in guud ahaan golayaasha xeer dejinta iyo gudiyada kalaba oo wada shaqeyn fiican ay ka dhaxayso igi xukuumadda haddana inaynu sii xoojino waxaan ka wadahay waxa sidii magaraysa dalkan loogu wada shaqeyn lahaa iyadoo la wada jir iyo sidii wada jir loogu wada shaqeyn lahaa xeerarka khuseeya horumarinta qaranka iyo baarlamaankana aanu la wadaagno kala wada shaqeyno si aynu wax loo madahaan iyo qaran ahaanba waxa xeeraha aynu raacno ilo degsan وما دنا هداني حير الحين ده ما ملكي دماء هرمرة واحد كمان سلك لنا هنا من قبل الشقين لا أريمها هرمرة تقارنك ناشنال ديفلوبمنت برانت فيجا يسدي لو ده دشين لها جوالة ده يدك ميك وهرمرة كأنه هذا شيء كسب بلامه grass root development إنه قدام حين أنا نقدر نقول مقارنة واحد دشة إنه كذا كأنه مدة ثانية فهمت وصل فهني جد كان سكارة واحد رقم ما هذا غيا سيدا أقانتا إيو xirfada iyo professional ku ku dheehan yahay ee ay noola shaqeeyeen waxa kale oo muhiim ah markaan gudaha la fadhinay inuu wadaadada kale aan la sameeyneena xubno waxay ahaayeen dhamaantood iyaga iyo hawlwadeenadooduba dad professional ah oo wixii laga hadlay iyo horumarka iyo waxa loo baahan yahay faahfaahsan talooyin ayna siiyeen runtii oo naafayna waanu qaadanay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa waxa kale oo uga mahadnaqaynaa in aanu aanu wada go'aansanay in aanu si wada jir oo joogta wada shaqeyno waanaga cilmigayaga iyo aqligayagaba labada dhinacba aanu adeegsanayno dadka reer Soomaaliland aynu si wada jir uga shaqeyno sidaas oo kale ayaynu ka rajaynaynaa guud ahaan golayaasha xeer dejinta iyo gudiyada kalaba oo wada shaqeyn fiican ay ka dhaxayso igi xukuumadda haddana inaynu sii xoojino kala soco wararka ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan badda cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino fadlan subscribe saar gambalaal ku riix barteeda YouTube sidoo kale like iyo follow ku dhufo bartidaan ku leenahay page-ka badda cas 24 TV waa weelka waxa aad tabayso.